السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تحضر وبيض الجريد أكيد بكتر كرس الوضع برامج كينير ناكت تدار قطرة قيقتنا أقنا تفسع فرقين زيد دي سعبة مرايانو حال كان فوقل الله ينقو شباب شنا ركتين دفتن من الجيدة بلوك تيكا كنت تكارا سيقا حرات تيدي دوية دي دكال أدوان حتى نقو أصبتاي لايك سبسكرايب شار أديق مني كاناها وحبطا أينا كبا كدا أي تسع بكريس كو بودي واسيدي حال كا ودك مرايكا كا أوهي قبلدو أي أوكالا أرضيان شرقية رسوم ينيدامياني dib u akhrinta qaranka Mareykanka iyo waxa uu ku taagan yahay dib isugu noqoshada farabadan ah ee gudaha waddanka Mareykanka ka socota Florida oo yadane J.J. Paul senator ka tirsan gobolka Mareykanka ee Tennessee iyo gobolka Florida oo taagan up Florida dowladda hoose waa inay heeyo dowladaheeda hoose iyo qaybaheeda kala duwan oo dhab ah ay kala lacagaha cryptocurrency-ga iyo suuqa NFT-ga ay maalgashi karaan isla markaana ay la dagmi karayaan. Horan waxaan ogeyn in sharci soo jeedin sidan oo kale ah ay ka jirtay Arizona oo iyada naftigeedu taagan Bitcoin lacag ayaanba u aqoonsanayda, halka kan ay dhinacan kale ee Florida ay taagan yihiin magaalo maxaa la yiraahdaa. Waxaanu noqonaynaa inaanu maalgashanno suuqeeda NFT-ga. Dowladduna ayaa awoodi karayso dowladda hoose dadka ka shaqeeya oo dhan inay maalgashi karayaan, shaqaaluhuna ay maalgashi karayaan dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee bini'aadamkuna ee state-ka tanas ku noolna ay la dhaqmi karaan oo reer Florida ay bannaanka yihiin. Mareykanka ayaan waxaan u dareemayna maalinba maalinta ka dambeyso in gobollo aad u fara badan state-yada dhinaca federaalka ahne ay iyaguna si gaar ah isugu maqan yihiin oo istaagan yihiin state walba inay tiraahdo anigu doontaan dhinaca ayaa ka saaranaho. Waxaa jiro deganaad u fara badan oo arrimahaasi si gaar ah u raadinayo, fursadahaad u fara badanna ay ka jiraan isla markaana doonaya sideed u fara badan in safka hore ay ka soo galaan magaalooyinka Tennessee, Florida, Arizona iyo Kentucky. Ayaan imikaan arki karayna inay yihiin magaalooyinka ugu caabcaab gudaha waddanka Mareykanka in Bitcoin si toos ah ula dhaqmaan, halka go'aan soo jeedintii J.J. Powell maanta sharcigan caankan ah ee Florida shaqaalaheeda iyo dowladeeda hoose u ogolaanaya inay NFT iyo suuqyada kale la ficilgalaan uu soo xigtay qodob aad u muhiim ah oo kalifi kara in dad fara badan 10 ameed maanti ee waddanka Mareykanku ama tiiray ku taagan yahay ee federaalkuna uu ku dhisan yahay qayb ka mid ah ay tahay in senatarada federaalku iyagu go'aan ay ka gaari karaan state-kaasi waxa ay doonayaan inay isticmaalaan, halka federaalka dhexana aysan shaqo ku lahayn. Laakiin tan waxay noqon doontaa muujad kale oo gudaha waddanka Mareykanka ka dilaacdo Bitcoin iyo cryptos oo kale ordaysa. Adigu ma kula tahay state ka mid a Mareykanku inuu maalin uun sharci ahaan Bitcoin laga dhex isticmaali doono? Qaybtan hoose ayaa noogu reebi kartaa aragtidaada. Waan saaxiibkiisii kooda dhahaya crypto ahaa out howkeedana ma wanaagsan inuu fogaado.